صباح وناكسن ديسيال وحاد كسور واتان غضبضا وقوة وين ورر كانساك ديهن انا وحاكم دا نقال علوس وصاك كسعود دوليت كمقالة دا اللاس عانو دي حرونتو قبل كسول وزير دوليه وزارة دا قاديد كي يدوليسته ودا صماليو وشاقل وسكعج لحل كاسي وديو كميلقار كا يدورشد كراسة كنبان بارلمان كو وشاعي حل قلقبان يكرسي وحبسي ديتني له waxaa weesan oo dil u geystay mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada quraanka dhiga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan General Garabi oo macawisleeda ugu baaqinay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo duuliyo ka booda diyaarad burburto oo ka hadlay sida uu ku badbaaday u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la subax wanaagsan waa qamis taariikhdu waxa ku beegantahay 23ka bisha 2aad ee February 2023ka warkaan u dhana xaalad yar oo soo saarayna saaka farxan maxamed xuseen ma sanad abdirahmaan Waraka ka imaanaya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in duleedka magaaladaasi uu saaki ka socdo dagaal aad u xoogan isla markaana u dhaxeeya ciidamada militaryga Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka ayaa saaki bilaabay aroortii hore waxaana la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare ku jira dhimasho dhaawac Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya. Dagaal culus ayaa ka socda duleedka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaas oo wali ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Soomaaliland iyo dadka deegaanka ciidamada maamulka Soomaaliland ayaa la sheegay in saaka markale ay weerar ku qaadeen duleedka magaalada Lascaanood halkaas oo ay ku sugnayeen ciidamada ka tirsan jabhada SSC ciidamada dadka deegaanka ayaa wali difaac kaga jira magaalada waana maalinkii 18aad oo xiriir uu dagaal u dhaxmarayo ciidamada maamulka Soomaaliland iyo dadka deegaanka ee diidan joogista ciidanka Soomaaliland ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay soo tariyay baaqida loo jeedinayo ciidamada maamulka Soomaaliland iyo dadka deegaanka ee wali dirirto ku dhaxmareeso magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka socda isbuucii saddexaad magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegay inuu galaafto nolosha 63 qof oo rayid ah in ka badan 363 qof oo kale waxa la sheegay dhaawac ay ka soo gaareen waxaana socda dadaalada lagu joojinayo dagaalka balse xaaladda oo ay ka mid tahay beegsiga ciidamada Soomaaliland ay ku heeso guryaha dadka rayidka ayaa la sheegayaa inay tahay wali mid aad looga naxo Soomaaliland hore waxa uu sheegtay in xabad joojin hal dhinac ay ku dhawaaqday balse waxaan dhaqan gelin xabad joojinta ay ku dhawaaqday Soomaaliland dowladda dhexe ayaa baaqi kala duwan ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Lascaanood iyadoo dhinacyada ugu baaqday ina miiska wada hadalka yimaadaan oo ay xabada joojiyaan wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada Soomaaliya ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii wasaaradaasi wasiir dowlaha wasaaradda ayaa sheegay in markaasii khilaaf xoogan uu soo kala dhaxgalay siga iyo wasiirka wasaaradaasi isla markaana uu doorbiday inuu xilka iskaga tago muddooyinkii dambe khilaaf xoogan ayaa ka dhaxay wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiirka wasaaradaasi waxaana la sheegay inay isku qabsadeen qandaraasyo la xiriira shirkada la siinayo sidoo kale wasiir dowlaha iyo wasiirka wasaaradaasi ayaa warqada iska soo horjeeda soo saaray waxaana markaasii taasi abuurtay in wasiir dowlaha wasaaradaasi uu xilka ka tago wasiir dowlaha Iscaazilay ayaa sidoo kale sheegay in wasiirka wasaaradaasi ay ku takrafalayso awoodda dowladnimada iyo sidoo kale dhibaateynta shaqaalaha iyo qandaraasyaasha kuwaasi oo uu sheegay in dhowr mar ay u soo dacwoodeen weli wax waraa kama soo bixin xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku aadan Iscaazilada wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada Soomaaliya imkana hiiraan kooxobaysan ayaa dil u geystay mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada quraanka ka dhiga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa markale faahfaahinaya kooxobaysan ayaa xalay xaafadda Xawataake ee magaalada Baladweyne waxay ku direen macallin ka mid ah macallimiinta dugsiyada quraanka ka dhiga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan
الله هو نحريست مرحوم كل الدلائية وحلو مقعابي جرم على الموليد علي علمي وهو نكمدها علماء الدين كمقالة بردويني مرحوم كحالي لدي لو حقو مدرسة لو قبرت قرآن كريم كوكولها حافظها وطاكي مقالة بردويني أما إنك مقالة بردويني أيا فرها كبحي مالمهي وقدم بي وحانا مقالة كرد عيد دلاله دبجوغا أيا بمقع ميدا لغو إرارا حلو مدولدين وري وحورا كمسو بحين لا مهم لغا مقالة بردويني حرونتو قبل كيران وكوادن دلك اللوغي استمعان كي دكسي قرآن كي كده جري مقالة بردويني حرونتو قبل كيران gudiga kumelgaarka ee qabashada doorashada kuraasta ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay xilliga la qabanayo kursiga hoob 86 oo doorashadiisu ay oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kursigan oo markii hore uu ku soo baxay agaasimihii hore ee hay'adda Nisa Fahad Yasiin Haaji Daahir loona diiday inuu ka qayb galo doorashada ayaa laga soo doortaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gudiga ayaa sheegay in kursigaasi laga soo wareejiyay magaalada Beledweyne isla markaana lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho sababaha loo soo wareejiyay gudiga ayaa waxay ku sheegeen sababo la xiriira amniga isla markaana doorashadiisa kursigaasi ay dhacayso 25ka bishan oo ina ka dhacayso magaalada caasimadda ee Muqdisho Jarnal Garabey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa militaryga Soomaaliya ba ay u diyaar garoobeen dagaalka dhanaa milishaadka kooxda Al-Shabaab. Jarnaalkan oo kula hadlayay ciidamada macuusleyda deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe ayaa waxa uu ugu baaqay in ciidamada deegaanka ay u diyaar garoobaan dagaalka lagu jiro milishaadka kooxda Al-Shabaab. Mar uu la hadlayay ciidamadan waxa uu yiri: "La waxaanna kalkaaliyaasha taliyahanahay iyo adinkaba idin dhaxayaanahay. Waxaan ahay dad aan iska warqabay laakiin taliyaha maanta socodalka uu soo maray ee uu shalay iyo darraad iyo xalay habi hore safarka ku aha qayb ka mid ah ayatiin taliyuhu wuxuu ka yimid daanta ugu shisheeya difaaca Hirshabeelle oo iyo shikal guduud oo ka yimid daanta ugu xageysa ee wuxuu ka yimid difaaca Hirshabeelle ee galguduud iska saarayeen wuxuu la soo kulmay ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ka caawinaysa dalka ee dadka wuxuu la soo kulmay dad sidiino kala asagu wuxuu u yimid wax kala ma dawladdu soo wakiilatay waxay tahay ilaalinta dalka iyo dadka diinta dadka u dagaalamaya in uu dawladda uu wakiil yahay isla markaasna dadka iyo deegaanka oo tago uu ka dhageysto masuuliyiinta marka meesha joogta iyo ciidanka meesha jooga danahooda gacanti gogooda u soo wagtay ciidna uma galadin dalka adinka iska la boorkiisa adinka la baahidiisa adinka iska le dalkaan waa dalkiina hooyo ciidna ugu galadimaysiin waa gurigiina waa goofkiina waa gasarkiina dagaalba wuxuu ka socdaa meesha la yiraahdo Xaradheere iska leh deegaanka ayaa ka dagaalamaya dagaalba wuxuu ka socdaa meesha la yiraahdo Iisheeg Galcad dadka deegaanka ka dagaalamaya dagaalba wuxuu ka socdaa Alkausar dadka deegaanka ka dagaalamaya dagaalba wuxuu ka socdaa meesha la yiraahdo Iisheeg Cali Cali Axmed dadka deegaanka ka dagaalamaya kuwaas la mitiin waxna dawladnimada ayaa xaqeeda laga xaliyaa waxna dadka deegaanka xalista waxyaabaha aanu waan xogalka u nahay xalin doona taliya idii sheegi doona waxyaabaha laga marmaanka ee mustaqbalka aad noqon doontaan taliya ayaa idii sheegi doona asoo ka wakiil madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandiga hortiina ayuu ka cadeey doona meel aadna ku qoro doontiin waxa aad ku heshay waxaad wax kala maahan anaga hal hadaf aan leenahay hadafku muxuu yahay nimankii qaroofayda wata in dalka ka baxaan anaga wax kala uma nimid qaroofay nimankii wata dadka qowruu jira in dalka ka baxaan ayaad u timid anaga kuna u nimid wax kala la isku ma jiraan waxay dhayda dhan xortu hadagtay dhayda dhan horta xortu waa degaysa muhiimadda ugu ballaar waxay tahay in horta dhayda dhanno dhaydu maxay tahay dabaka habiye ma leh hawada lagala dagaalay in aad dhulka kala dagaashaan halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacada kulmiye ee magaalada Muqdisho imikan akhbaaraadka dibadda duuliyaha diyaarad dagaal oo ilayeen Britain oo burburtay kadib markii ay ka duushay markab ayaa ka hadlay sida uu u farxay markii ay suurto gashay in uu ka boodo diyaaradda oo noocyadu waha F-35. Diyaaradan oo kamid ah kuwa casriga ayaa qiimaheedu waxa uu ku fadhiyaa lacag dhan 100 milyan oo giniya. Hadal uu jeediyay wax yar kadib markii shilkan uu dhacay bishii November ee sanadkii tagay 2020-ka ayuu duuliyahan jeediyay. Waxa uu sheegay in markaasi uu aad u faraxsan yahay isla markaana uu ka badbaaday shilkaasi baaritaan rasmi ah lagu sameeyay dhacdadaasi ayaa lagu ogaaday baaritaan rasmi oo lagu sameeyay dhacdadaasi ayaa lagu ogaaday
in burburka diyaaradda ay sababtay cilad koronto oo ku timid markabka ay ka duushay. Warkii Otsaki ka dhigaysanayseen idaacadda kulmi waa nagaynta.